mudanayaal iyo marwooyin waxaad ila soo dhaweysaan xafladaha marka la dhigayna waxa jira aan laga maarmin asagana warbaahinta waa loo yeeraa DJ-ga waa loo yeeraa fanaaniinta waa loo yeeraa laakiin waxa jira kaalin muhiim ah kaga jira calamada aragtayna caaw dhan la ruxayo oo meesha qurxiyay ee Mareykanka iyo Soomaali isugu jira dharkan la xiranayo calanka hidaha iyo dhaqanka koofiyadaha waxaasoo dhan ninkii iska lahaa sancadeedii baan rabaa caawa inaan hortiina keeno waa kuma waa Cismaan Oscar fadlan banaadiri la soo dhaweeya hallo istaago please hallo loo istaago Cismaan أدو مع السيئي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حفل دان عاو قروح بدن أدو نسود وينيا مركو هروا عن سلامي حاسكي عرورتي دا مريم بوبة أودا تقاينين مركو لبات وحان سلامي حليبان إفراح قبل آت اسكوكو ديرنا ومدة بدن اسنقاني وحكا لا جوكتا الكان أوبح وبحنا وابك سي دارن تايبو وصاحبه ديده هاي جرتي علي كل حال حفرتان قروخدو بدن وحان ورجينيا افراح ان مارتي غول غارتو ان حليبان نو نقطو وكو فرحسن ايرنتي حدا اني غار اهان اسكا هادلو ديار بان وهاي واخ كاستا عقلي اي خوغ اي دقاله وكو سو دوينا اني اي لبادودا بكليغا ما لبدينا بالديار بني هاي دوكاكي وي ما كرتين وهاي تشاج غريس ديار بان كو هاي marka mid baan ii sheegaa Soomaaliya dhageysta runta fiican anaga waxaan la reer banaadiri hormoodkii Soomaaliya nahay anaga kuraas waxaan ku leenahay 72 kuraas baarlamaankan ku leenahay waxa kaliya la siiyay 6 kuraas lixdan iyo 5 kuraas waxaan ka qaateen dadka isku sheegay qabaailka kale waxaas cadaalad miyaa Soomaaliye anaga hormoodkii xamar ahayn jirni dadka xamar saraha dheer ka dhisaanahay maanta waxaan naga dhigteen qof waxba ahayn waa la gaab waa sidaas ma shaqeynayso xamar la'aanteen ma soconayso anaga fiir bilin la qaday dhibkan ugu dhacay aan ii sheegaa runtii aan fiican Soomaaliye caaw adduunka dhan laga dhageysanaya dhibkan ugu dhacay aan ii sheegaa guriheena la qaatay gabdhaheena la qaatay businesskana hadda la qaatay marka maxay tahay waxaas marka aniga san ku noolaanay noo sheega xamar waxba kamaniin maanta waxaan ka nahay ma jirto lixdan xilibaano ta meel ku arursiin hilib loo tuuraa wax hata ma hadlaan ninka kali uu hadlo u dhaqaaq aniga waaye marka anaga xaqeena u baahanay waana bilil qaysateen guriyeena bilil qaysateen wax hata mareyka marka la imaadi magacayna banaadir isku dhiibteen haye shanshiya isku dhiibteen haye ingiriis qofki joo anigu isku dhiiba maxay tahay marka maxaa tii noo sheega Soomaaliye waxaa tihiin iska yar la'aanteena ma soconaysiin wax doonta sheega banaadir waa hormoodkii Soomaaliya waay walaaliyaalo kuraasteen naga bilin qaysanina kuraasteen noo ogolaada aqalka sare nagu dara xataa Minneapolis noo dooratan waay ma aha Cabdi Warsame kaliya inuu wax haysto anaga inaan ka mid noqono rabnaa itaageertiin Minneapolisna wax ka noqdo ani ma jecli inaan xaqiina wax ka noqdo Minneapolis aan rabo community hal inaan ka dhigo 25 community aan leenahay wax soconaya maaha magaalada 26 sano jooga marka imaan hal Soomaali ma joogin anaga ugu horeeyay 600 qof aan noolkeen gaaladii tawani kha ina shanshiya u geeyay laakiin Cabdi Warsame ima yaqaano asaga landeer waan la gaabanahay marka waxaas ma shaqeynayso Soomaaliya xaq baan leenahay xaqeena nasiya xafiisada ta halka in waan xafiis wax naga siisan inaan la shaqeyno inaan ni ogaano khaladkii iyo saxdiina
مركز خفقة سوار الدورتا ما بلا أركو أبدي ورسمة ما لا أركو إلي ها أنا هذا قوري وجهد حمر ما تيجي كارو واك بقى هرجس أنا قوري بولي وجالة أنت كنا وجالة هبيك برك شينكت باجيفتا شينكت برامون وايرا كوارم به خب يانو قوري أنا كعتي وراني حمر أنا دافينا قال كاي نو داي أنا قال كاي واني داو مرينا على كل حال سوماليا وحاني قربنا حقوق ذين بنادري وين نسيسان هذا هيلين هل كان من صور إلا حمر حمر ما أنتوا حنكنا هاي بجرو لكن وان أركي دونتين ساس بس كون هاي سنين ماذا حال أسكولي جرنا هاي سن سوامالية نبقى من يقدر ما أنا نبقى ما قبل ما أنت هذا ما جاي نسكولي بسان وانو غفر حسن هاي واني صور دويننا ولا له ناتين مركز واني أغنى هاي لكن أوجاذا أصبر يا إلهي نقدر بنادر حمر أنا قاعد نسكله أنا قاعد ماذا كان قن دونا أنا قاعد ترينينا أنا قاعد تدي قديقنا وريا وحاتينا بسكير marka mid noqdo mid aan noqono Soomaali aan noqono walaal aan noqono aan wada shaqeysano abdi warsame gudoomiye wa ku salaami waayahay mudane Cismaan Banaadir aad iyo aad buu maasan yahay